arabta ina barato ilmiga dhisida oo sidoo ama code flow sidoo kale midoonaysa inaad ku shaqeysto ilmigan maadaama uu yahay shan xirfadood ee ugu dakhliga badan casrigan ama qarnigan 19aad haday haa tahay jawaabtaadu dhamaysi muqaalkan waxaan ku balqaadayaa inaad daawan doonto muqaal uu san weligi qof Soomaali ku sharxin ama uu ku soo gudbin min bilow ilaa dhammaad ama A to Z sidoo kale waxaad ku baranaysaa qaabka loogu dhiso elementary website elementary web builder ama dhisaha website kaasoo ah drag and drop kaagmana baana wax kooda inaad qorto hadaba hadaan yar ka bro raay waa gidda cadde waxaanay professional developer in ka badan shan sano waxaan sameeyay website badan iyo sidoo kale naqshado badan dad xiseynaysoo ma aad rabto barashada web developer channel ka subscribe saar igna soo bir kamaraal kan fro suu ku soo gaaro muqaal kasta xiseyna anu gudubno muqaalku waxaan ku baranayna waxyaalaha guud ee muqaalka ku baranayna waxa kamida fahamka guud ee dashboardka inay faham guud ka qaadano dashboardka iyo qaabka uu yahay inagoo step by step iyo midba dul istaagna midba shaqadu qabto iyo wuxuu yahay qodobka labaad nadiifinta website-ka website-ka marka aad ku shubtid ama aad domain cusub istid waxa ku jira waxyaalo aad u aadan u baahanay ama aad u aan ku shuban oo la socda automatic ahaan u soo galiya inuu waxyaalaha aad ka nadiifino iyo qaabka aad kaga saarisid iyo mid walba meesha uu ku jiro qodobka saddexaad ku shubista theme iyo plugins inaad ku shubtid theme-ka website-ka ugu shaqeynayo iyo plugins-ka aad u baahan tahay isagana waan isla arkaynaa sidoo kale qodobka ugu weyn ee aan video ku duubay oo ah barashada Elementor web builder Elementor waa web page builder waa dhisa website kaasoo drag and drop oo wax kooda aan kaga baxnay kaliya waa inaad fahantid fahamkiisa guud iyo sida uu shaqeeyo baynu isleegayna waxaad aragtaa hadda inaynu joogno dashboard key WordPress hadii adigu aadan haysan domain iyo host aad haysan waxaad ku isticmaali kartaa local host waayo local host kaaga wacan waana ku baran tikraynaysaa waana ku baranaysaa kharashna kaaga ma socdo waa free hadaba aad baan tahay inaad ku shubatid local host sidoo kale muqaal baan ka diyaariyay linka hoosan soo dhigaya laakiin haddii aad ku tusana waxa tagaysaa un localwp.com ba qorasa kadibna enter ba qorasa wuxuu ku keenayaa website kan uu ku koro local laakiin aad tagaysaa qoraltay down for free kadib aka waxaan hoosaa choose platform waxa ka dooranaysaa ma windows ba isticmaalaysaa ma mac ba isticmaalaysaa haddaad windows kala doorto wuxuu kuu soo saarayaa page kan oo kaliya waxaa garanaysaa magacaaga last name iyo first name kaaga sidoo kale waxaa dooranaysaa organization-ka waxay waska badbixinaysaa wax weyn maxaa ka dhexanaysaa get it now wuu kuu dhowro garaysmayaa kadibna sida caadiga ah ee software-ada ugu duwan jirtay umbaad ugu duubanaysaa wax weyn maaha haddii aad rabtid qaabka ugu duwatidna muqaal dhammaystiran baan ka sameeyey waxaan soo dhigayaa linka xagga hoose ka faa'idayso markaad ku duubatid waxaad imaanaysaa page kan WordPress-ka halkan unbays kuu soo biishubanaysaa waa meeshii koowaad ee aad shaqada ka bilaaban lahayd hadduu markaa daaqad saa utimaadid daaqad waxaa rabtaa xukul qabsan tahay bidix iyo midig haddaan hadar aadan waxyaalahan aadan u baahnayn marka ugu horeysa aad rabtina shaashada aad nadiifsatid waxaad soo furasaa inaad qorataa screen option kadib waxyaalahan tigtu saaran yahay dhabad ka qaadasaa waa kuwan oo dhan tigt saa uga qaad markaa tigt saa uga qaadid waxaa rabtaa meeshii inay faaruq u noqotay kadib waa iska xirasaa hadda shaashadaadii waa kuu bannaan waa saa waxaa kuu leeyahay markaa rabtid inaad wax dhistid waa inaad micnihiita organizer tahay wa in waxaa ku organize garsan yihiin shaashataad oo nadiif ku tahay aysan waxna distarbin iyo carqalad ku samayn haddaba aynu u tagno qaybtan bidixda oo ah qaybta shaqooyinka laga qabto haddaka waxaa aragtaa waa dashboard waa qaybta dashboardka sidoo kale waxaad aragtaa kayb qorantay home iyo updates halkan ay ku qorantay updates marka aad blagness iyo themes aad ku shubatid wuxuu halkan kaaga soo saarayaa softwareada markaa updateka u baahan mar kasta oo software afun blagness ama dim uu u baahan yahay update wuxuu kaga soo saarayaa dhinacan ku qorantahay update sidoo kale haddii blagness uu u baahan yahay update halkan wuxuu kaga soo saarayaasna blagness-ka update-ka u baahan halkan wuxuu kaga soo saarayaa iyagoo isla socda tirahaan aynu hoos uga soo socono halkan waxa ku qoran posts waa meesha website-ka laga soo geliyo postyada ama maqaalada marka uu leeyahay maqaal ama kaad website aad google ka gashid ee maqaal kuu soo baxo maqaalka meesha laga qoro ama laga geliyo waa halka ay ku qoran tahay post sidoo kale wanu soo noqonanaa waxyaalaha mid walba wuxuu qabto waan fahamkiisa guud baa markiisa ku sharxaya halkan waxaa aragtaa inay ku qoran tahay mediahan waa meesha laga soo geliyo markaad u baahan tahay inaad sawir soo gelisid markaad u baahan tahay inaad video soo gelisid markaad u baahan tahay inaad soo gelisid documents ama pdf ama waxyaalaha soo reed waa meesha laga soo geliyo mediaha website-ka sidoo kale halkan waxaa aragtaa ku qoran tahay ka hooseysa qoran tahay pagesna waa meesha laga samayso pagejka website-ka lagu sameeyo waa haddaad hadeer aynu tagno hadeer website-ba hadeer aynu tagno kii hadeer localki aan ku noqono
بيجيك سوق فازين يا هذاك واحد ثاني قرطه فيتشرز هذاك قرطه ثاني قرطه ريسورس هذاك قرطه ورب بروسيسنج صد صد حدب وبيجيك ميد كاستم حركتها وحسيوس اللي هي انت سو سمينيو ميد كاست كان وبيج كان وبيج كان وبيج كان وبيج كان وبيج كان وبيج هذا طنق سوق او كله وبيج هذا ريسورس طنق نفطي ريسورس ما كنت نفطي هيب نكون طنق نفنيا بيج كونيكي marka baitkan waa meesha waxaanu bait la soo sameeyo weey waxa la dhahaa bait dad la fahanteen waa meesha looga sameeyo baitkan iyo waxyaalaha qoraalka haynaya qofka tusaya meesha laga sameeyay soo ka waxaanu wax ka wasay comments comments na waa meesha website ka comments ka laga soo diro hadii aad maqaal qortid ama comment ku furan yahay waa meesha comment ay ku soo galayaan soo ka waxaanu tan ku qortay appearance appearance waxaanu tan ku soo jiraan theme iyo edit halkan hadhu appearance ka soo isbedelay waxyaalo badan baa soo isgaliyay markan plugins ku shubano laakiin appearance gu waa meesha website kisa muqaalkiisa guud laga soo xadeeyay dib noqoto iyo haday noqoto plugins kale hadhu soo gali doona dim kana ku soo jirana dimku waa waxa website ka qaabkiisa bedela macnaheedu waa render zero food aan ku fasiyo dimku waxa la dhaa look and feel waa qaabku website ku ekaanay يعني دين كاستم كانت بدي شيء حقتي ويبسيتك هكوتي سبب تلسو لكن وحاس بدلية قابك هي ديسينك وقويل أولي قالك ويبسيتنا ويبسيت نشغل معها أدوكو ديسينك راني أو عيني هاتنات دي أدوكو منو بميلي يسي هاتنا قابك هو كان يو منو بمشي يالان سدو قابك هو يجي بوحال نها ديميس وانا سليا يجينا وحال نواصل عركنا انو قوش تابي ستاب ميدو الباقو شوانا وسدو يستاقين هكو محاك تاني قونا طيب بلاغنس بلاغنس وميشا بلاغنس كاستا او ويبسيتك اد كدو بتيد ad ka arkaysid hadii u baahan yiin activation hadii u baahan yiin update wa meesha ay galayaan blogs qoran sidoo kale hadaa doonaysid iska saartid hadaa rabtid inaad delete sidoo waxa soo dhan blogs qoran waxay galayaan halka ay ku qortay blogs halka waxa aad ku qoran users users ka waa meesha website kale controlo ee aad u dirasid halka waxa aad all user ku qoran waxa aad new user ka qoran profile meeshan had userada dhan ka soo saaraya sidoo kale taa ka tagtid waa add new user wa yusuf waxa laga gaadro sidoo kale kan waxa aragtay qortay profile wa profile kan profile kan iyo kan ka qortay profile kan was kumid sidoo kale waxa aragtay qortay kan tools kan wa waxa laga soo galiya wa meesha laga soo import kareyo hadii aad raartid template diyaarsan ay haysatid ama template ibsatid waxa jira website template kan wii iyo moqta oo template ku diyaarsan ma laga iibinaya dhowr iyo toban dollar waxa laga siinaya kid ama qof baa template ku soo diray ma template isugu sameeyay aroo kala dir template idi soo diray waa meesha laga soo import kareynaya ka waa import marka lagu soo shubayo exportna waa marka la rabo din aad sameysay ama template aad sameysay ama website aad sameysay inaad intaad export tirahid aad website kale ku shubtid waxa la dhahaa export halkan waxa laga sameeyay template ka laga yeega sidoo kale waxaan dhan waa tools ka website ku shaqeynayo sidoo kale waxa aragtay inay ku qorantahay setting setting kan waa setting ka wax kasta waxa aragtay setting buu leeyahay facebook setting buu leeyahay youtube setting buu leeyahay mobile kaga laftigu setting buu leeyahay waa meesha website kaga soo xo halkan general waa meesha setting is good writing waa meesha hagdi adra ku dhufano waxa aragtay wax qorista meesha laga galiyo iyo dadka mail server ki log name ki password kaagi waxa soo dhan hadayna tuk soo dhufano reading waa meesha website ka marka rabina bait ka soo kaysid meesha adgelis hadu wasla arkana waxa aan aro istabaysay u tagay hadaynu kasoo bilowno kiigu sirriyey waxaan nidi website ku waxaan nidi hadal fahamki guud ee dashboard ka isu shaqeynayo wasla fahmi waxaan u xigay inaan nadiifino website kana sidee baan nadiifinaa hadal aan ku tuso waxaan keenaya website ka keenaya maxaragta waxa ku jira design kan inuu ku miro shuban already wuxuu la socday default ahaan wuxuu la socday dimka ku jira bu default ahaan la socda inagu waxaan ku shubanay ma waxa aragtay hadda saas uu eegay hadda markaan dim ku shubano waxaan odhan iyo qaabkan odhan u isbedelaya markaan ku leeyahay look and feel was la arkayna halka hayno yaa lama xirano waxaan hadda inaan refresh galayno aan isla socon isla eegno hadaba aan tago post xaalada halka maxaa ku jira hello world hello world shan waa default inagu macnihi uma baahnin waxa ku dhufan saa halka qortay title sidoo kale akan kiligitigo soo saarata laakiin marka ay qoraal badan uu kugu jiro ama post iyo badan ay ku jiraan halkan qoratay title ba ku furansaa kadibna hal mar bay wixii tig saarasaa waxaad tagaysaa halkan waxa soo furansaa drop down commerce qoratay bulk actions kadibna waxaad furansaa on move to trash wa qashinka iga gadan xarunsa apply trash ka ku dart sidoo kale trash ba ka saari karta hadir trash kale qoratay trash ba tagaysaa isagii ba ku sii jira waxaad furansaa sidoo kale tig waxaan soo delete permanently yani gabi sabab website ka guud ahaan ba ka saar
marka uu fatiid wax rartaa inuu sida ku baxay sidoo kale aynu tagno kan qortay page inta badan balaanay inuu in page ku jira halka wax rartaa waxa ku jiray inuu law page waa privacy policy page iyo sample page labada page la inagu baahnin waa default sidoo kale adroni kulaha adrada rabin tix soo saaro kaliya mu saarmaya laakiin marka rabo inaan kulligood wada saaro aga qortay title kuma saab xartaa inuu hal mar labadoodiiba select inuu gree kaliya waxaanu na bulk actions waxaanu move to trash kadin waxaanu na apply sidoo kale trash bigada tagna xaqta laba ku jira walaba dib chat dhiliday waxa ku soo dhufanana kadin aad jeesho dadka kasoo doorana xarana sidoo kale dawbaanta restore artina la soo cusid restore baarosa parti buu ku noqonaya laakiin way baahnaa wax doonayna inaynu gabi haamba ka saarno xarana delete permanent kadin harsa apply page kina sidaas binu kaga saarna hadaynu tagno comments ka waxa ku jiraan waayo website kuma aha website kasan oo shaqeynaya hadu xaqta inaynu post page ka saarnay hadaba website ku noqono website kuma ku noqdo refresh ma wanaagsan wali wuu joogaa sabtu joogaa ma garanaysaa dim aynu u baahnay ba ku jira laakiin halka maxaa ka baxay privacy policy ku baxay waan ku tusayaa in yar ka bacdi qaab uga baxay waxa tagaysa ku qortay appearance kadi waxa tagaysa dim waxa aragtaa dim ka wadir ku jira waakan kaada inuu ku jira waakan waxa ku jira saddexda dim ka laba saddex laakiin kara ah activate waxaanu doonaa baahnin inagu waxa doonaa dim inaynu ku shubano dim waxaanu ku shubanaa dim yaro oo ah dim elementar kala shaqeeya oo yaro fuud oo raba oo waa isagu waa blank dim waa dim maran oo waxba ku jirin badanaa marka rabti inaad sida yaro fuud sameysid ama qof aad rabti inaad ama aad rabti inaad casho ku sharaxdid baa isticmaali kartaa website caadiga ah loo isticmaala marka rabti inaad ku duwatid dim waxa tagaysa ka qorantahay add new dim kadib marka page ku soo saaro halkan ay ku qorantahay search dim waxa ka search gareen kartaa hello hadii kalena dimka aan doonayno waa kan waxa ku qortay hello halkan waxa ku qoran hello elementor ba ku qoran hadaan dib ugu noqono waxa aragtaa hello elementor ba ku qoran hadaba saar ugu duubano halkan saaso dul saarasa waxa ku sabaxsa install iyo preview waa marka rabtid inaad eegtid qaabku u eegay sidoo kale kan waa install waa rabtid inaad ku duwato inaga waxa rabnaa install oo waxa rabnaa in aynu ku duubano dimkan waxa aragtaa inuu inoo soo saaray activate kadib waxaan rabnaa inuu website-ka ku soo kicino waxaan rabnaa activate ma ka tiraahid waxaan rabtaa inuu soo gaadir activate yahay waxaan rabtaa inuu qortay active inuu soo activate yahay laakiin saddexdan dib oo kale ma baahnin waxa tagaysa aan qortay dim details ma ku fanaasa kadib waxaan rabnaa delete kadib waxaan rabnaa okay waxa tagaynaa kan kale dim details ma soo noqonaysa sidoo waxaan rabnaa delete waayo uma baahnin dimkan ku jira website-ka wanaagi nidi waxaan ku jirnaa wali nadiifintii website-ka aynu iska nadiifino hadda waxa aragtaa in halka inoogu jiro dim mid baan kugu daraya weliga markaad dim ku shubatid website-kaaga dimkiisa ha bedeli crash baa kaaga iman kara waayo inaad dimka website-ka bedeshid waxyaalo badan iyo shaqooyin badan isagu hayay buu bedelmaya waxaa soo galaya waayo website kasta wuxuu leeyahay dim kasta wuxuu leeyahay shaqooyin u gaar ah soo qabtay badge marka dimka marka ugu horeysa website kaga u dooro hana change grain oo xanaqo qof walba dimito xiisay marba dim bedesha oo maxaa kaaga dhacaya crash ma kaaga dhacayo website hadaba dim bin hadda ku shubanay aynu tagno page ki hadda waxa aragtaa inuu sidan u eegay waa ki hore ee markii hore ee inagu jeeyay waxaanu naawo refresh haarta gebi hamba wixii ku jiray oo dhan u baxay dimkii isla socday wani kulaha dimka waxa dhan look and feel qaabku way kaanay hadda waxa aragtaa inuu dimkan yahay meel banaan oo clean oo adigu aad nashqada rabtid aad ku dhiganaysid sida nashqada aan u dhiganno iyo qaabka aan u isticmaalano way tagi doonaa aan ku noqono dashboard kini hadaba waxaan u baahanahay si aan u isticmaalno plugins inaga caawiya shaqooyinka aan u baahanahay waynaga nidi waxaan ku xijirnaa inaan barashada elementarka oo waayo fiidiyogan waxaan u dhulay waxa ah in aad bad elementarkan qaabka wax loogu dhiso iyo conceptiga guud aan dhalinta wax ka fahansiyo iyo qaabka uu shaqeeyo iyo waxyaalaha uu ku shaqeeyo oo dhan bilow ilaa dhammaan hadaba isla socod wanaagsan muuqaalkana like gree sina share gree hadaba sayn ugu shubanno pluginska aynu baahanahay waxaan tagnaa kan qortay plugins add new oran kartaa haddii kalena pluginska dhankaysa ugu farsa price ma ku fatiid wuxuu geynayaa page ah page banana marka aynu ku shubano plugins halkan plugin-nadii aynu ku shubanay bay ino soo galiya
halka waxa aragtay inuu ku qoran yahay no plugins are currently available, wax plugins ah hadda kuma jiraan meesha. Sayn ugu shubno waxaanu kaga qayb qoonatay add new plugin, waxaan rabnaa inaan ku shubno plugins dhowra oo aan u baahanahay anoo ku sheegaya mid walba shaqada uu qabto. Marka koowaad waxaan ku shubnaa page builder key anri onri wa alaha elementor. Elementor ku waa plugin kaga caawinaya inaan ku dhisno website. Waxaan rabtaa inaan ku saarayo elementor waa kan baalada elementor elementor website builder more than just a page builder. Waxaan rabtaa inuu yahay 5 million plus active installation ba 10 million iyo ka badan qof baaladiga. Sidoo kale waxaan rabtaa inuu yahay 580. Waxaan rabaa inaan install na. Waxaan rabnaa inaan ku shaqano plugin kan website kan gudihiisa. Sida hadda rokal activate mode aad activate qoran karnaa, laakiin waxaan u baahanahay plugin activate tanaho shaqo kale wey diraya oo hadhow ban activate kareenaya plugins aynu rabno markay inu kuulo doono hal mar baynu jabaa u activate kareysanana qaabka hal mar u activate kareysidna waqtu saya. Waxaanu kala u baahanahay dhow plugin oo kale oo ka caawinaya shaqooyin yar kale. Waxaanu baahanahay kale kan ay ku qoran tahay Royal Elementor add-on template. Plugin wuxuu ka caawinaya wuxuu leeyahay shaqooyin dheeraada oo elementor dhexisa ka siinayo dooxa qabala ma tahaysa waa ku soo yaabna wax yalahan aan ka wada hadan ku dhaho wuxuu leeyahay slider wuxuu leeyahay cursor wuxuu leeyahay fog adigu ma fahmis ilaa aad cuni isha ku aragtay isagana waa baahanahay oo hadhow shaqadu ino qabanayo isaga ma arkana waxa isagana xoraana install na isagana activate run mayno waxaanu kala rabnaa hadaan aan ka eegno ama waxaan search gareynaa hadaan u baahanay sidoo kale hadaa u baahatay template diyaarsan inaad hesho oo automatic website kaagu shuma waxaad dooran kartaa kan ay ku qorantahay starter template elementor wordpress and beaver builder hadar baan dhaho install baan raayaa kan hadhow waan u baahanahay waay wax kasta aad u baahanano waxaan rabnaa hadar inaan ku soo shubno si aan mar labaad mesh markan joogno aan u soo noqono isagana waxaan rabtaa inuu nagu duumay hadayno labada kan oo kale iyo kan oo kale iyagana badan waa isticmaala kan baa inoogu shubo elements kit elementor kan ku shubo waxaan odhan ka walwal shaqooyinka ay qabanayaan iyo waxyaalaha iyo daqiiqada ay ku siinayaan elementor ka dhexdiisa markay tagno baan ku tusayaa mid walba shaqada uu qabanayo hal yaabin hadda waxaan rabaa intaan ku shubto odhan inaan activate kristo waxaan tagayaa kan ku qorantay plugins ku soo xartana ku qorantahay installed plugins baan ku dhufanayaa kadib wixii keenay page kan oo ah 40 plugin oo ku shubtay elementor waa kan elements kit light royal elementor runs iyo starter template hadda waxaan rabaa inaan activate garayo oo waxaan rabtaa hadda activate ma hadda activate baan qoran markaan activate kareyno halkan an activate baa kasbaxaysa sida hadda kale aga qoratay plugin hal mar baan tikoo saaraya kan waxaan soo furayaa halkan qoratay pull actions waxaan rayaa activate kadib waxaan rayaa apply iyo baad sugaysa marka qaarkii element plugins kan qaar next u baahan baa jira sida kan oo kale hadda elementor kan ugu soo booday uga baahan waxaan rayaa back barona waayo skip wax isku tusaya hadhow baad dooransa hadda waxaan rabtaa inuu kulligood inoogu shubay kulligood inuu activate kareeyo wadaa arkay deactivate baad kaaga saaraya hadda plugin isku dhan wax inoogu jiraan website keenay maxaan sameeynaa website ku wanaagsan diifnay boss page ki automatic ku jiray ama default ka waa saarnay plugin isku ma jirin dimis ki ku jiray waa saarnay waxa ku shubnay dimis cusub sidoo kale waxa ku shubnay plugin ki aynu baahnay halka markay u joogno kaliya waxaan u dhimanay inaan tagno page builder ki elementor inagoo page sameeyaa sanana kadibna dhisayna qaabka uu shaqeeyo bal web elementor ku qaabka uu shaqeeyo isla fahanno dashboard aadan waxyaalka wax soo galaya waxyaalaha ku shubnay baa soo galay sidoo kale iyagoo iska dhifinana kadina waxyaalaha dhawsa ka salaasa waxaana shaashada inaan ka dhigano nadiif si aynu aragno waxyaalaha aynu baahanahay halka waxa aragtaa elementor ku xidhay Royal Arrows ka plugin ki Royal Arrows ka ku duubanay baa wixii nooga baahan yahay xogaa activate waxa aragtaa activate nooska dhig kadib waxa aragtaa escape sidaas buusna wa activate kareysma kadib waxa tagnaa waxa rabnaa inaan page sameyno hadii aanu sameyno waxa tagnaa page add new waxaan kartaa sidoo kale dhakiis waxaan ku dhufan kartaa magaas aan ugu fadhin waxaan sameyn add new page iska cancel halkan ku saaraya hadda waxa aragtaa qaybti bixda inay ka qarsoontay qaybti bixda inay ka qarsoontay at ka control lahayd saad soo furatay qaybti bixda waxa tagaysa halkan midigta saddexna falaarada ku qortay options ma isa ku soo furmataa kan qortay full screen mode baad tii ka qaadasa waxa aragtaa inuu qaybti bixda hadayno soo baxday seeno hadaba page isbu soo darno agan qortay art title
waxa ku qorsa page-ka u baahantay inagu page kubad in ka tagno home ah baynu rabnaa inuu sameeyo waa page-ka in ku sharaxayno waxa tiraha publish sidoo kale waxa tiraha publish hadda page weyn ku darsanay si aynu u tagno elementor halkan ay ku qoranta edit with elementor ba ku dhufanaysa waxa aranaysa un edit with elementor ku dhufo wixii ku keenaya qaybtan waxaan iska cancel waa iska step step yar qaybta buku keenaya elementor aan ku sheegayo waa meshan meshan waa meshna website ka gibis laga dhiso waxa ay website aragtid waa mesha laga dhiso sidoo kale waxa aragtaa plaginnadi ee aynu ku shubanay inuu inaga muuqdo hadaba aan ku fahansiiyo bad isagana concept guud aan kaasiyo qaybta bidixda ka bilaabo qaybta bidixda waa mesha website ka laga controlo ama wax kasta oo la rabo in laga dhiso laga sameeyo waxa aragtaa halka darnay inay halkan ay saddex bidix yimid inay kala yihiin hadaanu bidix deebin qaybta bidix oo kala qaybino halka waxa aragtaa inay saddex alaab isku saaran yihiin kana inuu yahay ahan baag reer weegyo kale hadir dadan qaybta bidix ka bilaabo tan hadir bidix oo kale halka waxa aragtaa waxa ku jira site setting then builder key user preference maxay site setting waxa ku sii hoos jira hadir dadan ku dhufano maxa ku soo jira global color scheme global font scheme typography global color scheme inuu waa kalarka guud meesha aad website gelinaysid global font scheme website ka font ka guud meesha ka gelinaysid sidoo kale typography meesha aad farta ka gashanaysid button iska meesha aad ka gashanaysid image meesha ka gashan kartid waxaan waan qadar waan ku tusayaa macni hadar waan ku dulmarayaa bal inaad dirfaant laakiin mar dhow caadi ma isticmaalno hadar waxa kan salaasa waxaan meesha ina ku noqono qaybta kale waxa aragtaa waa marka aad rabtid inaad qayb cusub ku soo dirsid marka isticmaalno iyadana waad arkaysaa halkan goos waxa aragtaa inay ku jiraan waxyaalo aan waxyaalo ay magac ku qorayeen halkan waxa aragtay qortay container kani waa waxa ka caawinaya inaad sameysid micnihii section ama meel wax ku haysa waxaan oo dhan maskaxdaada inaad in yar fahantid baa isku dayaa laakiin markaan practical ku isticmaalo wax badan baad ka fahmaysaa hadaa rabtid inaad qoraal gelisid hidden oo kale kana soo qaadanaysa sidoo kale hadaa sawir inaad gelisid image waa kan text editor waa kan hadaa rabtid qoraal inaad gelisid video hadaa rabtid inaad gelisid waa kan button hadaa rabtid inaad gelisid waa kan waxaan oo dhan waa kan maxaan ku lahaa blaginidan kula hadho options bidan bay ku sinaya waqoon hadii waqti royal admin wa blagin ku soo duwanay intaas oo option bina sinaya oo free sidoo kale hadan hoos socon waa aragtan element kit blagisna ku shoonay isna intaas oo option bina sinaya intaan u gudbin dhisida qaybta koowaad halkan hoos iyadana tok halkan hoos waxa aragtaa inuu yahay inuu yaalo bottom ay raayalan halkani waa setting ma qoran waa meesha settingka website ka laga soo hadar marka rabtid waxa aragtaa halkan ku qorantahay sample title halkan aad ku qoran yahay page ka magaciisa marhaba waxaan rabaa meesha inay clean noqoto iska saaro waxa tagaysa halkan ku qoratay button ka ku qoratay setting halkan hoose bixda hoos baa u baxaysa halkan ku qoratay page layout ay ku qoratay default ba automatic u safgareysan waa soo fureysa halkan ku qoratay elementor full widths ama elementor canvas hadba mid ka rabtid baa dooranaysa hadar dan doorto elementor full width haragta wuu baxay maxaa soo haray kaliya sample kan oo u taagan loogadii hadhowna seenu ka bedelayno qaabkeeda waa isla arkana waxa aranaysa update halkan occupation ay ku qortay update waa meesha markasta aad shaqo qabatid laaga baahanyahay inaad update tirahid haddana update dihin wixii aad shaqo maato la qabaysay kuma safe crisis miyaa waxa aranaysa update kan ku xiga waxa la navigator waa kan bii hadda yaal waa meesha navigator kan shaqadiisu waxay tahay in uu section kasta oo aad halkan gudaha aad ka sameysid halkan uu ka soo baxo hadir waxa aragtaa hadda in si waxba ku jirin waa u badan yahay laakiin marka hadir aad section container kan soo qaadaa saa u geliyo waxa aragtaa inuu markiiba isbedelay oo container kan soo geliyay waa meesha guud ee website ka controlisid marka aad sections badan soo gelisid aad intaad magac ku qoratid aad ka bedelisid hadir section kan marka rabaa inaad kala gelatid waxa aranaysa magac aad ka bedelisaaba waxaad ka dhigaysaa section 1 waa meesha ku haynaysa wax kasta oo aad soo gelisid aan iska saarno hadaba hartaa inay meeshii martay kan ku xiga waa history wax kasta shaqo kasta aad qabato update gelisid waa meesha ku haynaysa hadaba history ga tago maxaa ku jira hadaba dhaho calaamadan waa dib soo celi hadaba ku dhufto container ki hadda aan dhalin dib soo celinaya daawo maarta container ki baa yaal haddaan kor u noqdo aan dhaho dib u celina waxa harta uu saar micnihii waa qaybta waxay ka caawinaysaa haddii aad si khalada wax kaaga dhalid baan oo kale halkan waxaa tagaysaa history kadibna xoolaansaa un dib igu soo celi tan kale ku xigta waxaa la dhahaa responsive madda markaasaa u dhufto waxaa hadda waxuu kuu soo baxaya liid midowoo sare
halkan waxa arkaa inuu ku qoran yahay desktop, halkan inuu ku qoran yahay tablet portrait, halkan waxa arkaa inuu ku qoran yahay mobile portrait. Shaqadeedu waxay tahay website ka marka la dhiso, marka hadda shaashada ku dhiso aad qaab isku tahan bisti wuxuu kaaga baahan yahay response character. Response micnaheedu waxa weeye waa in uu website kaagu device kasta oo ugu soo baxo ama ugu muuqdo ama qofka uu arko qaabka ugu quruxda badan ama qaabka marka device kasta uu haboonayo. Oo hadii aad desktop ku dhistid oo aadan qaybta responsive aadan mobile kaga sixin, farti waa weyneed ee computerka baa mobile ka soo baxaysa. Kaasina micnaheedu waxa weeye website kan maaha website responsive, oo qofka dhigiisa markiiba way ka soo boodayaan. Marka responsive micnaheedu guud ama fahamkeedu guud waxa weeye waa meesha aad ka sameynaysid website ka aad kaga dhigaysid responsive. Responsive noo ah micnaheedu in website kaagu uu device kasta qaabka ugu macquulsan ama qaabka ugu quruxda badan uga soo muuqdo. Idana aan iska kasan waxa ku xigta halka qoran tahay ee preview. Preview waa qaybta website ka aad ka eegaysid marba dhisay kamka aad bedeshido kale. Waxa la mid tahay qaybtan hadda aad joogno kale la mid tahay. Haddaan ku noqdo aan dhaho preview, waxa aragtaa wuxuu ku geeriyaa website-kii already waa inta uu yada micnaheedu. Halkaan waxa aragtaa inaa fahamkii guud aad leegtay. Sidoo kale halkaan waxa aragtaa update inuu iska yahay oo waa meesha hadda aan ku lahaa save umbay la mid tahay inaa shaqadaada save kareysatid. Hadda waxa aragtaa qaybtii hadda aan ku tusay aan ku lahaa waxa laga soo galgaliyay markaas saad u aragtid halka yare saddexdan waxa yar robot cube ka ama afrigiska baa ku furanaysa oo ku soo baxaya shaqadii meesha ka qaban lahayd wey. Hadda baan ku bilaabo bal fahab guud qaabka u shaqeeyo. Hadda waxaan rabaa hadda oo sidaan tago waxaan ku tagay dar ki hadda roo kan ku tago local w ku tuso waxa aragtaa qaybtan hadda waxa aragtaa hadda intan naga kansal intan adaragto dhan waa intan cagaarka oo dhan waxa la dhahaa banner ama hero search. Waa meesha guud ee website kaagu shaqada u qabanayo ay ka muuqato. Maxaan kuuli waxa la dhahaa hero search ama banner. Sidee baa hadda u sameysanaysaa hero search ama banner? Iga kansal website kaagu xili waxaan rabaa hadda hero search ama banner kaga sameysto. Laba sababo soo sameysan kartaa. Container kama soo qaadan kartaa halka waa dhigi kartaa. Shaqada aad rabtid inaad ku qaban kartaa. Kan aan kansalo hadda rabtid inaad success show gelisina calaamadan blast ka meesha ku qoran tahay baa ku dhufan kartaa. Haddii aad rabtid template diyaarsan inaad isticmaashina halkan baad ka soo gelinaysaa kan template diyaarsan qaabka aad isticmaalaysid. Markaan inta hore ku dhimayo baan ku tusayaa isla halka weli halkan waxa aragtaa inay yeelan blast ay ku soo shubanay. Haddaad u baahan tahay inaad template diyaarsan aad isticmaashid yeel ka soo tolo haddii aad ku dhufto rawl elementary aan ku dhufto wuxuu ku tusayaa ku soo saarayaan waarta page already diyaarsan oo ah template diyaarsan baad website kaaga soo gashanaysaa qaabka aad soo gashanaysid iyo qaabka aad bedelaysid waa ku tusaya. Waxaan rabaa hadda inaad section aad sameysid hero banner ka inaad sameysid aan ku tuso labada nooc aan u sameeyo ku tusaya tan aan u horeeyaa calaamada balaas ka ku dhufanaya halkan waxa aragtaa inuu ku soo saarayo kan hagan hoos leegi saad u aragtid halkan waxa aragtaa inuu yahay kan wuxuu yahay inuu yahay waxa ku qoran direction column. Column kani oo minis wuxuu yahay wax kasto galaya calaamada falaadha hoos jidada aragtid waa wax kasto galaya ways hoos oo layaan oo way saas midbi isma dhinac oo layaan ee way kal hoos marayaan micnaheedana waa ku tusaya. Tan waxa aragtaa inuu yahay wax kasto oo aad section gudihiisa soo gelisid uu isdhinac oo layaan oo wuxuu noqonayaa direction row column buu walay row buu walay. Sidoo kale kan waxa aragtaa inuu yahay laba section waa laba qaybood oo kala qaybsan noqonaya. Sidoo kale kuna xartaa mid walba inuu yahay section caadiya oo mid walba qaabku uu soo baxayo aad aragtid. Haddaba tan ugu horreysa ku dhuftaa ku qoran tahay calaamada ay ku qoran tahay direction column aan ku dhufto waxa aragtaa sida haddeer oo kale aan ku tusay container kaan soo qaadanayo kale buu soo galay aan kor u soo qaaday kana fahantid halkan maxaa soo galay container baa soo galay. Waxaan samaynayaa magacaan ka bedelaya waxaan ku qorayaa banner slash ama hero wakan hadda kaad ku fahantid halkan waa inaysa aad u fahantid baad magaca uga bedelaysaa hoos soo yardhi halkan oo dhig section kan markaas aad u tago halkan waxa aragtaa inuu ku soo saarayo options badan. Options kan waa meeshan container kan aad soo gashatay shaqooyinka u qabanayo. Halkan waxa aragtaa content delivery micnaha xogta gelaysa ma boxed ba mid boxed ay noqonaysaa oo labada dhinac kasoo koobmaysa mise waxay noqonaysaa mid forward. Boxerka iyo forwardsku si u shaqeeyaan halkan oo containerka dhexdiisa marka wax soo gashan baad arkaysaa. Halkan waxa aragtaa widthka waxa aragtaa dhow waxaa jira width ama dhowr ballac baa jira. Hadda elementary full widthkiisa caadiga waa 140 koob iyo 10 kun ama kun afwan kun 140 pixel waa waxa la dhahaa elementary full widthka baa weeye waa widthka ugu
ويندوز كوين المنتر وش لازم كل واحد يجرب كل لابق ولا تقدر أكمل كذي كرتها كل لابق ولا كذي كرتها أكتر كل لابق ولا كذي كرتها لكن مرة واحد ربع إنه إياه هذا فول ويندوز كا كم بقول يا فرت كا بيعه هكذا ما حركتها يكون تا مينيمم هايت هذا ما حركتها كونتينر يكونين تاير كلي يعني وجابين يعني لابا سبيس بدل مالي هذا ربطنا هيتو سميسي هل كان واحد قلنا سا أدر ده شنب قول بقى قلنا داو ماركا كونتينر كوتي حيو نغوي كونتينر كوينا انتا صنم نغو هاد بان كان صلاة ويرانا يا انتي سي بوتغيا نفول تيكيس بكون نغوانا يا سوكال واحد شدا هل كان ده صوفرت واحد هل كان ده حيان دمك عن صمحيا اي ام ريم يفيات لابا دم حلو يستمع على حلو يستمع على فرطة اي ام تن يا اري ام تن يا بيكسل اسكن بيكسل اسكن labada waloo isticmaalaa heat iyo waxa waloo isticmaalaa laakiin labadan badana waxay caawiyaan fart hadaan rabtiina VH kana waxa caawiya waa vertical portrait heat balaa badana waxa caawiya vertical in heat ku isticmaal hadaan ku dhufso heat aan doorto hadaan halka dhaho control angle iyo host butiga waqta heat ka weynadi hadaan ku daro kale aan ka dhigo lixdan aan ka dhigo oo si weynaniya marka wani ku lahaa banner ba samaynaa hadaba xaqta heat key been weynisin halkan oo aan qortay direction waa qaabka wax aad container ka dhex gelisay direction ka soo oolayo yani xogtan aad gelisay mise dhinac oo la saa mise midba midba ka sareynaya oo way kala hoos marayaan soo ka waxaad ka qortay justify content xogtan aad gelisay ma start bilowga diinasa ma center bad noqonaysa waxaan dhan qaabka ay u isticmaalano hadda markan qoraal soo gelino baan ku tusayaa aan soo geliyo hadal qoraal saa waxa uu dhan ku sheegay la faatin qoraal aan soo geliyo qoraalka waxa hadda halkaas rabu ku dhig laakiin ma baahnaa anuu aruun waxaan u baahanahay kale waxaan u baahanahay qoraalkaas inuu dhexda ku soo baxo halkaan dhexda uu yimaado maxaan ku wari waxa tagaya kan qoran tahay waxa tagaya containerki containerka ku noqdo halka banner ka ku dhufto ama halka ma ka dooran kartaa halka ma saa ku fakarta meeshan dot kan soo saaran barti ma ku soo noqonayaa halka kan qoran tahay justify content waxaan aya center daaw meesh u yimaado dhexda uu yimaado ولي ما بهني واحد دنيا قرار كنا نقاضه وهالك إحنا أطول حاجة ما صبح كقول على أيتمس معنيه أيتم كان حجيبو بعض نبطينا دكتي واحد ربع ورايا أنا نقول نحنا حاجة فرال صوت صار صح كقول سنتر سنتر ورايا حجوين نحني واصدي أنا بعناي واحد ربع إنا قرار كبدو قرار كسود نتجي ساعة حاجة بديح معك عصب حسب ليش نقول طاي تايتن حاجة ما حركتها واحد قل لي ساعة قرار كوبان أجليبة واحد قرن يوبا حكر جنابه إلمنتور ووردبريس بيلدر أينو كهاب الجلينو وحركتها قرار كي هادر إنه لكن فرع إنه بحنين أما كلر إنه بحنين إنه كشوف هذا بقى سيدو كلا إستقل لفتي كشوف ليه جاي الله يقول ليه جاي أو هادر هتاخد نقطه برتي أخد نقطه أو أن ماشل الله إيه تمسك أنا كقاضي أو دب النقطه qoraalka isaga leftigiisa waa ku dhufan kara wax oran kara meesha ku qornatay alignmentiga waxa uu yahay center already isna shaqadii hadda uu qabtay kale buu qabanay wax farqiya oo dhixiya ma jiro laakiin farqa u dhaxay wax weeye kan hadda qoraalkan kaliya isaga leftigiisa ka dhigay laakiin markan kan guud ka dhigo center aan ka dhigo qoraalkan kaliya ma sameeynaayo ee wax kasta aan soo geliyo ba halka dhixda tagay conceptiga guud waa inta hadda wax rna qoraalka inaan ka bedelo kala qoraalka ku dhufan saa waxa tagaa saaka qortay style waa meesha colorka farta text shadow stroke waxyaalaha soo loo sameeyo labada ugu muhiimsan waxa weeye text color iyo typography oo ah colorka inaad bedeshid iyo inaad typography waxa la dhahaa farta qaabka ay ka soo inaad bedeshid waxa tagaa ka qortay colors hadaba xartaa halkan waxa kaaga soo baxaya intaas oo color oo ka badiga is bedelaya intaas oo color baa ku jira sidoo kale halkan hadaa u baahan tahayna hex code ku qorisa hadda taas ka qoro f665 isla digiriya color soo geeyay marka halkana oo meesha hex code ka laga qoro color inagu laakiin sidoo kale fartana waa tan waxa aragta halkan ka bedelaysa hadda waxa aragta fartan waa roboto hadaan rabeen in aan bedelo halkan ku fanaaya kadib waxaan qorayaa uu bobnis hadda baan qoro waan halkan hoos tagaa bobnis waxa aragta fartii is bedeshay oo noqotay bobnis sidoo kale waxa aragta size ka bedelaysa aan ka dhigaba lixdan waxa aragta inay weynatay sidoo kale waxa aragta weight yani culayska hadda waxa aragta inay yara khafiif tahay hadaan rabeen culayska dhigo aan ka dhigo 800 ka dhigo waxa aragta farta cufkeedu inuu isbedelay sidoo kale waxa transformkeeda farta waxa ka dhigaysa uppercase oo farmudo ay mid ka dhigaysa wada yar ka hal mid bisu bedelaysa mise waxa ka dhigaysa lowercase oo waxa noqonaysa far wada yar mise waxa ka dhigaysa capitalize oo array kasta ama word kasta waxa isbedelaya xarfisa wareeyo waxa ka elementor iyo hore isbedelay
WordPress دبليو هذا بدي شيء سو كله بيلدر واحد بدي شيء بيداري أنا كل نقطة ماشاة در سو كله حركتها أكيد إنه لين هيد هدارة لين هيد تسميه سيتمانو كله هدار EM كان إيه وحكوش قيان بدارة فرد أنا كل نفطوا EM هكنا تجلس كقرن تاعي لين هيد وحنا يقدر 1.5 إنجلي حركتها هيد كاك مش بدي لمعتها معني واحد بدارة لو استعمالها لبا هدار ما كان در عمق سياسي تدي فانتي وحسوق إني قرال كلام هيني كله سوق إني حركتها سبيس بدنا ما ودي حياة اسميس باود حيا هيد با معنيه قلي هادر عن كل نقطة مش هادر هيد كان يرين يضع وكسر يا لا بده ويسوش دواني ما كده اسميس بقانونية لكن ده ون قليو كهوس سو درك داو 1.5 قليني يا تي إيه ودرك يا وكدرك يا لكن مركا كسره وكسر دواني وبيش لا بده قرال لو كان سمعيو إن أي كلا دركان أما أي اسميس يشان إذا قليلي كان وحركتها أي رد بكرة كيس كبد اللو أما aynu ku dhiganaba farta aynu ku dhigano madaw si aad si wacan u aragtid sidoo kale waxa rabta background ka dambe ama inaad sawir soo gashid ama aad bedeshid waxa ku dhufanaysa banner ka ma tagaysa ama wax tagaysa halkan saddex calaamado waxa rabta halkan qor tagaysa halkan qorta style inta rabta style oran aan ku tuso hadal muharakta maran kullay boxed waxa rabta halkan oo dhan in space u dhaxeeyo oo mid walba u geeskan space ka yahay aan ku tuso aan soo furo dib ugu noqdo هل كان يقول ده كونت دوود ما حكى له يا فول وود واحد عضه ولا حمد عين هي هي فرت ترى يعني هي باير قرار كان وين يسوع عبر كان قدرنا سيس قدرنا ان سوفرو حركتها اسبيسكي نعيدا بوبط هدر صدر عين وما يرى وحكى له يا كونت تيجا وحكى له يا كونتينر كان وحكى له يا فول وود كسي وحكى له يا بوكس داو soo noqdo laba dhinac ka soo yaraanaya marka hadii shaqada boxed iyo full wood wad la faatiin waxa tagayna container ka waxaan rabnaa inaan soo gashano ama section ka heerka waxaan soo gashano color ama ama sawir waxa tagaysa style style marka tagay qortay background haga waxa tagay background tay hada soo saartid waa color key hada rabtid gradient midba isku jirjira hada rabtid view la soo gartid sidoo kale hada rabtid slurs soo gartid hada rabina class ku dhufto laba option muu siinaya inaan color galiyo oo aan color saa u galiyo sida hadalo kale aan color kaas u galiyo ama aan white ka dhigo ama wax color saa u galiyo iyo hadartina color ki aad ka noqotid oo aad sidoo kale ku cisnaa kan qornatay clear baan taa clear oo red ku celiya sidii ku hore hadartina sawir soo gashnaa kan image batagaysa image baga soo gashid aan qornatay upload batagaysa wax soo dooranaysa sawir mid meelaha meelan sawir noqon baad combine soo qaad waxa aragta inu qaab ka noqday hadaba waxa rabaa inuu sawir ka qaab saxda haga waxa rabta wax ku sinaya options haga waxa rabta qortay position waxa dooranaysa center attachment waxa rabaa scroll iyo fixed shaqadu waxa yihiin hadaba scroll do marka aan website kor saa u qaado way israacaya laakiin hadaa scroll ka dhigo fixed isma raaciya daw way kala haraya sawirka haraya qoraalki iyo containerki un baa soconaya ay ka dhignaba scroll سيكون ريبيت كهذا صار نور ريبيت هسوي بعدين ديسبلاي سيس كهذا صار كوفر واحد تصور إنه جيبي سو ماشي متقبسه لكن حضرتها إن إنك جرت هاي شاشة دركيو ترى من درك عن خرطسانو يعني كنا قلنا لايوت هكذا كنا طايل لحدن وهكذا جزاها سديتن سوي كوينتو شاشته الله ما عنده ما كتصي قابل تصور كشان هاي كلاركا يا قابل تصور كشان هاي سوق وحرتها فرت هذا إنه يهاي يو إن على كلاركين waxa jira adir baharta baharta adir baharta feed sawirka soo gashanay in brightness kiis u sareeyo waxa rabnaa in overlay gelno overlay waxa la background overlay waxa la inaad madaw ku furtid inaad madaw ku furtid aan ku soo qaabka lagu sheegayo waxa tagaya style kama ku noqonaya waxa tagaya container key hoos baan u baxayaa halkan ku qornatay background overlay baan tagaya kadib waxa dooranaysa classic baan si dooranaysa halkan ku qornatay color baad meesha soo furaysa color kan waxaad oranaysaa hadeer aan yareeyo maagta obesity ka yaraaday halkan obesity kiina ku yaraa kartaa saas aan yareynaysa fartana waa ku dhufanaynaa waxaan ka bedelaynaa madowga si u soo baxdo waxaan ka dhiganaa hadda aynu eegnaa hadaba qaabku yahay xaaladda hadaynu samaysanay hero-ga qaybta koowaad ee website-ka oo ah si yaro fudud ama hero section yaro simple hadaba style-ka ima kan kula shaqeyn halkan waxa ku qoran advanced waa meesha laga saxo wax kasta cabirkiisa yani margin and body waxa la dhahaa
dhinacyada inta kasoo kacayo hadder hadder waxu sayaa hadaba xarakta xaqna inuu inuu laban nax ka dhoyay qaab ku shaqaynaya ku tuso waxa tagaya baari baari kan ka qaado midig iyo bidix ba waxa gelinaya 100 100 hadda 100 la geliyo midig bidixna 100 geliyo maxaa wasid ku dhacay labada dhinac ka soo yaraado macnihi baari iyo march waxa qabtaan baari isagu wuxuu ka shaqeeyaa sectionka ama baalka ama ama waxa aragtay marka gudis container ku wuxuu ka shaqeeyaa debit afwan march ku wuxuu ka shaqeeyaa debit aan kugu celiyo hada waxa ta march iyo baari baari wuxuu ka shaqeeyaa gudaha march ku wuxuu ka shaqeeyaa debit oo baari ka badan ama karta laba section ina space ku raasmeysid baasaga loo isticmaalo aan ka saarno hader baari kaydu gelinay waxa aragtaa inuu tabtiisu ku noqday isagana shaqada uu qabto march iyo baari halkaas baad kaarkiisa wayna ku fahansiyo conceptiga guud ee qaabka wax loo wariso hadaba waxa aragtaa waxa sameysanay baari intaan u gudbin page waxa ku soo sheegay haddii waxa jirtaa waxa rataa inaad website kaaga kala baso hesh kala dhaaso hesh aan tago waxa jira website laga isticmaalo color mine adeer meesha oo meesha laga soo helo color iska website kaaga haddii aad jilid oo wuxuu siinaya kala dhaaso ma waxaan rabaa kala dhadan inaan website kaaga gasho laakiin waxaan rabaa kala dhadan in aan mar walba soo qaado inta website ku noqdo aan soo koobiyo koobi aan ku waran waxaan rabaa laakiin waxaan qaadanaya haddii aan qaato klar kana qaato paaro iyo koobi waxa tagaya elementarki halkan saray ku qortay bigdhiga ku sii qortay saddexda calaamad soo saaraba ku dhufanaysa kadi wax ku soo dhufanaysa site setting site setting ka tagtid waxa tagaysa ka qortay global colors colors ka guud halka waxa aragtaa color guud ba ku jira laakiin waa baahin la wax doonayna inaan add color ka qortay add color ba ku dhufanana kadibna akan aan magac u bixiyo waxa tiraha green kadib waxaan ku qortay calaamada ay dul saarantahay calaamada cas ba kalarka soo furaysa halkan hoose ba waxa gelinaysa kalarkii waxa ku qortay past ha soo galay kalarkii green ka kalarkii green ka ayuu soo galay aan ku tusay madaf faa'iido leedahay kadib waxa tiraha update soo xaqtu ku safar kristo meesha ku noqo iniga ka soo cancel waxaan rabaa aan ku tusay hadan kalar sawirka inaga saar sawirka aska saar waxaan rabaa dad section inaan kalar soo gasho meeshi kalarka markan kalarka saa u tago aan kalar baari lahaa maanta oo dhan aan kan ka baari lahaa saa u soo wadi lahaa marba mid geeli saa ugu baari lahaa waxaan tagayaa halkan ku qorantahay calaamadan customer ku qorantahay calaamadan globalka adduunka weyn hoos baan baxayaa halkan waxa ku qoran green waa kalarkii aan soo safka restay waqti bay iga bixmay kaliya waxa ku dhufanaya click xarakta inuu iga bedelay laakiin xarakta waxa ku jira background overlay ee soo gelinay sawirkii hore ay u dhilay waxaan ku noqonaa background overlay kadib halkan waxa ka qaadanayaa waxa tagaynaa kalarka waxaan noqonaa clear xarakta uu ka baxay background overlay maxay ku bedelaynay zero fudud kalarka markasta oo aad inaad kalarka isticmaashid aan ku tuso aan ku soo qaato halkan oo saantago aan qoraalka soo geliyo qoraalka waxaan rabaa kalarka inaan ka bedelo meeshii style ka tago aan kalarka tagi ilaa aan kalar baari lahaa uma baahni waxa tagayaa text colorka kadib meesha qortay customer soo furaya waxa tagay qortay green waxa ku furanaya green waa hawl fudaysi ah shaqadii aad gacanta ka qaban lahayd buu ka caawinay mid labaad aan kugu daro aan ku tuso qaybteedana farta la soo gasho aan tagaa dir website mid kamida website farta laga helo waxa fontje.com waxaan rabaa dir generate dir aan isticmaalno farta no kala dana isticmaalno waxaan dhahaa nova row magaca inoo hay waxa la dhahaa overall anigu ku noqono elementarkii waxa tagaa ka qortay typograph kadib waxaan oranaa oo meesha robot ku qortay waxa tagaa ku qoranaa novo website farta kuma jirto google anigu ku noqono waxaan oranaa generate ahwan ma fart dumaha ku qoran darol sanis aanu tagno kadib waxaan oranaa aanu mar labaad dhahaa darol waxa ka labadaas ku jira aan ku noqono tan kuma jirto cardo tan noo yagiyadana waxaan noo cardo waxa taa tan ku jirto waa tan cardo inoo soo qabtay cardo waan ku dhufanayaa markasta aan u baahanay inaan far bedelo wixii muhiimad imaaha inaan markasta bartan ka tago waan farti baaro maanta oo dhan maxay tahay maxay tahay waxa tagaya isla meesha hadalka ku noqonaya kadib waxaan yahay site sitting
waxa tiri ya global fonts waxa tiri ya sabarti hadro kale ku qortay art style waxa uu raaya halkana ku qorba kaarbo farta magacyada ugu qorsan ma inida farab fonts badan asoo gashay sana ciido kale gartid arasa kaarbo halkana ku qortay qalin keer ba soo farsa aan hoos u baxo waxa tiri saka qortay qorsan kaarbo farta magacyada qorsan farta ma noosoo baxday farta ku fanaana style kido dambarta ka soo saarana مش إنه مر بأساس كده بدل لهين ويت كده بدل لهين ترانسفور كده بدل لهين استيل كده بدل لهين هل مر بنصوص صحنا وحنا نعم سايس كوه حنقول لك تا لحدن ويت كوه حنقول لك تا استيل بقول سايس كوه حنقول لك تا إسكدة استيل كا ديكوريش كوه إسكدة سيوكر ترانسفور كوه حنقول لك تا كابيتاليس وحنا يوم أبديت وحكون غنا يا مش هادير وبسيط كي وصل عليه فرتا كون فنا يا وحتى يا مش كون تاي عدوا كونت يقول جي على صام استيل كده وحنا صار تابع قرطاي ماشي قرطاي وحنا صار حال كده قرطاي كاستم ما كنفان صار ما حكوا صو قلاي وارتها فرتي قرطاي كارو ما كان همر صار وفتو حرتها فرتي ويس بدي شيء إيوان ويس بدي لي فرتي وين ويناتي لسه يعكوا صوص حالي هدي هذا الآن كن كبدلو وحتى جاي قرطاي إيوان كان قرطاي إلا ما تروح برس وحتى جاي ستايل تابع قرطاي وحتى جاي كده وحنا ياون كارو وحركتها فرتي إنيس بدي شيء وين قرطاي نوع ما حكوا تصي فونتس يا كلر سكا سيد جلوبال لوجو دكتور مش عاد مرة بعض وقت استعمال واحد سيال هالمر وسوق شغله تانا أين برتها كذا قدمه نجا كسر كان استجا وحبينه كشرحين هذه فرت أيك ويراتو عوانكا هكذا تجلس لين أوريد أيك وجهته هكذا تكسي بدرسة على صار سديت تمرين هترى أبديت أينو أجنو حرفتها إنه قاكنا ذي هذا مسخ هذا ويسوف فهمسا إلمنتر ووردبريس إنه يهي مهم الدفان هي قابك أضعه ورزقه هذا بقى حربا إن سواقش تو هل كان إن قرآن سواق اليوم ما كان قرآن تاي تكست إديتر بس سواق هذا هل كان هو سواق وحركتها وماشى قرآن كان يسوق اليوم هذا بقى حكتها فرت يدو إنه أوصل مقارن واحد تجسها ستايل كده واحد تجسها قرآن تاي تكست كلر واحد تجسها وايت سادو أركتي أوريدي سيدك لو عرسا سنتر waxuu wala saa center waadar already center do yaadana dhin wasku mid waayo container guud ba makor ka soo dhiganay wax kasta oo soo galiyo inay bartamaha tagaan halkana waxa la leegtaa inuu yahay meesha qoraalka laga soo galiyo text-ka soo kale waxaan rabaa inaan bottom soo galiyo waxa tagaa container ba ku dhufati waxa tagaa saaka qortay bottom soo qaalsa waa ku sii deenisa halkan sidoo waxa tagaa bottom-ki inuu soo galay sidoo kale halkan click now bade waxaan rabaa inaan style-ki saxdi waxaan saawn style kisa tiga saa kadib waxaan tahay halkan isna typography iyo farta artina ka dooratay oo kale aqna ka dooranaysa isna sidoo kale wuxuu leeyahay far aad aqliga taaba robotaha u daa soo kale cabirkiisa oo dhan sidii farta aad haddii uga bedelay soo kale baad u isticmaalaysa isaga wax weyn ma soo kale halkan waxaan tahay wuxuu leeyahay normal iyo hover hover waxaan dhahay marka saa loo saaro farta nooc ay kaanso aan ku tuso haddii aan hordhaga hover soo oo aan colorka ka dhigo white text colorka background type kan waxa ka dhiga saakin qortay color baa waxa ka dhigaya madow waxa dhacdaa hadan waa green aan ka xiro saadi waragtid hada waxa hartaa waa green background ku fartuna waa cadaan laakiin hadan saa usaro background ku xiro qoraya madow fartuna waxa noqonaysa cadaan taas waxa la dhahaa hover effect soo kale wuxuu leeyahay border radius waxa la dhahaa hadan waxa hartaa dhinacyadan inuu afar gees ka yahay oo uusan ka ahayn border hadan dhaho border aan ku soo border dan labaatan galiyo waxa aragta hareerahi buu ka soo noqday qaab yar oo uu ka soo koobtay taasna waxa la dhahaa border radius sidoo kale wuxuu leeyahay padding waxa la dhahaa in uu inay space sameeyo hadan dan galiyo hadan kulli wada afartan galiyo wuxuu noqonayaa weynaanaya laakiin maxaa la sameeyaa badana bidix iyo midig baa la weynayaa kor iyo hoosna waa la yareeyaa yani top iyo bottom laba nambar oo isku mid ka dhig left and rightna laba nambar oo isku mid maxaa ka wadaa halkan ku qorantay link value together yani waxaanu xawii hada afarta ma angeliyay kor hoos bidix midig hal cabir guudasi laakiin hadaan ka qaado waxaan awood u yeelanayaa in aan mid kasta gaarkiisa u edit gareeyo right waxaan siinayaa afarta ka u diinaya may top iyo waxaan bedelayaa kor iyo hoos midig waxaan siinayaa 15 waxaan taa inuu kor ka soo yaraaday hoosna waxaan siinayaa 15 hadalkaa inuu hadeer qaab yar oo qurux badan u ekaaday halkaasna waxaanu kaga baxnay qaabka soo gashan lahayd bottom haddii ku noqono meesha hadeer waxyaalaha kale aad rabtid inaad soo gashay kale image kama soo qaadasa halkana saw dhigaysa
marka saa urugto waxa aragtaa kan inuu image yahay oo ku dhufan saa kadib isagu ka rabtid baas ugu shamsa sidoo kale isna wuxuu leeyahay style cabir buu leeyahay mid kasta wuxuu leeyahay cabir iyo wax kasta kan cabirka wuliskiisa uu jijidi kartaa waa wuliskiisa sidoo kale wuxuu leeyahay dhererkiisana saas waa u hagaaji kartaa mid walba hadaan hadalka dhigno akan ka dhigno 50 dhererkiisana ka dhigno 50 noqonaya wax yar laakiin marka saa soo jidid waad weynaysid cabirkiisana wuxuu noqonayaa baabka sidoo kale wuxuu leeyahay isna wuxuu leeyahay sidoo kale board radius buu leeyahay dhinaca kasoo koobi kartaa board radius kiisa 4 dhinaca kasoo koobaya waxaad aragtaa mid kasta qaybaha design-ka iyo qaabka loo soo isku mid bay ka yiri muhiimadda weyn ee concept-ka faa'iideed iyo qaabku waxaani yahay concept-ka guud markaad ka qaadatid waxyaalahan iyo shaqooyinka ay qabtaan aan ku soo noqono qaybta navigator-ka waan ku dhimay wax soo gelino baad kala arkaysaa haddii waxa aragtaa aan xiro laba container baa yaal kan iyo kan kan hoose waa banaan oo waxa kuma jiraan waa kii markii aan qoraalka ka dhigay oo markaan dad aad qoraal soo gelisid automatic container ku soo qabsanaya kan la horo waxa aragtaa laakiin ma hadan saa ofro waxa ku jira text oo heerina waxa ku jira text editor bottom ku jira wax hoose waxa soo dhan halka container baas ku haya shaqadiisana halka container baa ku qabanaya hadba saad ka dhigtid taasna intaas guud beer isku lafaani hadaba saa isticmaal kartaa template diyaarsan inta aad u gudbin template diyaarsan saa isticmaal kartaa hadeer waxaan rabaa qaybtan bannerkan baa waxaan rabaa inaan page kale u isticmaalo miin shaqo waxa iga qaadanaysaa soo ma inaan mar laba soo sameeyo seeba inta aad u save kareysto aan saa aan u isticmaali karaa zero fold baan ku tusayaa halkana saddex cawd baad dul tagaysaa waxaan rasaa right click kadib waxaan rasaa save as a template save as a template ku dhufatid akana ku saaraya waxaan rasaa oonba banner banner ma dhaho waxaan ayaa save waxaan ayaa cancel save isticmaalaya waan ku lahaa meesha ay qorantahay qaabka yare file manager ka weeg baa ku dhufanaysaa xaaladda halka maxaa ku jira banner haddii halkan ku saaro block ku geeyo waxaad tagaysaa my template hadduu marka ka kasoo weeyo marlada kuna qorasaa xarsa my template waxaad tahay uu ku saaraya maxaa ku qoran banner waa kiyaa dhinaca sabkarani waxaad rasaa insert waxaad tahay don't apply yablay wuxuu yahay don't apply wuxuu ku leeyahay sittingka containerka hadda yaal waxaad rabtaa inaad ku save gareysid mise waxaad doonaysaa sittingka page-ka aad gelinaysid inuu qabso waxaad rasaa don't apply waayo page-ka inuu ka disturb gareeyo uma baahid waxaad rasaa don't apply waxaad rabtaa maxaa soo galay page-ka hadda kan noo yaalay oo aanu copy-sanay save gareysanay bayt kasta oo aragtid inaad u isticmaashidna saasaa ugu isticmaalsa inaga dhiliid hadda waxaan ku fahansiiyey concept-iga guud ee elementar ku qaabka u shaqeeyo iyo qaabka website-ka loogu dhiso haddaba waxaan ku tusayaa inaga kansal waxaan ku tusayaa kana inaga kansal meesha noo bannee qaabka bayt ama template diyaarsan loogu shuto aan toga hadir kana qoratay royal arrows calaamadan aariida waxaan rabaa bayt inaan soo gashto halkan bayt qayb lacagna way yihiin qayb freeina way ku jiraan hadeer aan dhaho home aan dhaho kala dir aga ka search gareeyaba home wuxuu ku soo saarayaa home badan hadda waxa hartaa kama kale waa pro wuxuu ku leeyahay waa lacag laakiin kani waa free sidoo kale kan waa free sidoo kale kan waa lacag inoo soo geli kan waxaan rabaa inaan ka soo gashto qaabku wuxuu ka dir inaad tirahay saamka ku soo saaray isha dadka ku fatiid wuxuu ku tusayaa ama ku saarayaa qaabka page-ka uu eegay waad gashanaysaa kadibna waxba ka bedelaysaa hadda waxa hartaa page-ku inuu qaabka weeyay waa marka aad u baahnaayeen ina adigu aad wax dhistid aad template diyaarsan isticmaashid qaabka aad ku tusayay horana waa ma ka aragtay adigu ina page aad diyaarsatid waxa horan sawun insert habaan yar buu timir wareegaya kadibna page-ka elementar-ka buu keenayaa aynu in yar isla soo maxaad aragtaa inuu page-kan ina keenay haddii aan rabno inaan si wacan u aragno waxaan la saawin update meesha aan ku lahaa waxaa la dhahaa preview ku dhufo wuxuu ku geynayaa bagekii websiteka waxaa rabtaa wuxuuna keenay websiteka diyaarsan ee waxaas ay ku qoray haddaba waxaa rabaa waxba inaan bedelo waxaan tagayaa kan wartahay waxaa ku noqonaynaa elementarkii saadhkiisa ugu dhufo waa carsal halkan waxaa tagtaa inuu carsal ku saarayo qoraalkani halkan ku jiraa kan fur waxaa aragtaa sawirkii bartin ku jiraa qoraalkiisiina waa kan qoraalkan what we love ku qoran sidoo kale kanna waa ku qoran what we want qoraalkiisii iyo waxa ku jira isna iyo sawirka ku jira isna waa kan
هدارت إن أريت متريد وأميركل كنت ديت وحنا صار أريتهم ميركل هكوا صدريسا كدبنا ما جاء كبدلسا والسيت تركي وحكرنا جنا صار وعمان قربت باقش جنا صار لكن نقول بهن وحدنا اللي بظهر وكلنا نستعمله كندي قرطة what we love وحتى كسا عن قرطة عكوا باقرونكي هكنا وكونتي كونتي قاعد كسا هلق ما حكوا كنا تايتل وحكت حكوا قرن what we love إلهم حكرنا جنا welcome to برانا كدبنا وحنا تجنا كانوا نسخرنا كان يقول تي what we want وأكان هوسي بنتجنا إسنا وحنتجنا content وحركتها إسنا وحكوا كذا subtitle كان there إسنا control A there وحنا welcome to WordPress Elementor محركتها در وحبا يسكنوا بدلين لكن حونا صعون كنترول A كنترول A كوبي كنسرتك كوباستي كري واركتها ساسوسو عليا ساسوسو عليا كي هادا اينو قليني واكا WordPress Elementor Page Builder اينو كبدلنو كان اينو راهبا Welcome to Elementor Page Builder لابدانا كاسر اينو قليلي سو هالمو نو نوضو وحاركتها اينو هال كامل وياي Welcome to WordPress Elementor Page Builder وحنا بدل لي قيبتي هيرو سوكا وحرمنا بطن كيني بدل له سوكا بطن كان خطاضو بهنين واسكحي كرتها بيش قرطي بطن بريمري عقر يقصان نو بحاتا انو بحي داربت انا سوفرت انا بطن كي باسوفر اصا سوكا اكل قرطة استايل واتلسا وحب بدلسا فرتي سوكا لي عدر دير نراهو اين نراهو خصص عنو ان خصص عنو اين نراهو تايتل وحكتا كان نكو صارو يعبردي سب تايتل كي inaad ka bedeli kartid farta hadaan dadan ka dhigo cardio kal ka dhigo waxa hartaa inuu bedelmayo ay farti bedelmatay waa qaabka way ka tahay isagana waxa hartaa hadeer inuu farti bedelay sidoo kale darabtid farta waa si weynaysan kartaa wax ka dhigi kartaa subtitle de cardio tag aga wax ka dhigtaa uun sidiyet waxa hartaa inuu qaabka way ka tahay hoos u socdaa sidoo kale isla kulan bedelaysa waxa hartaa waxa ku qoran enjoy the best experience wa bedeli kartaa waxa qoran waxa rabta ka dhigan kartaa xarabtaa oo prashada WordPress forum kartaa wa bedeli kartaa wax kasto meesha ku qoran wa bedeli kartaa sidoo kale xarabtaa ka inuu button ku nooc weyn yahay xarabta button ma ku dhufan saa waxa tagaa style waxa tagaa ka qortay text colorkiisa wax ka dhiga saaba text colorkiisa wax ka dhiga saa white sidoo kale waxa tagaa saa background colorkiisa kadib background type kisa tigaysa waxa aan saawun color kisa wax ka dhigaysa color kii soo safka sanaa green harta inu qabka way kaaday hover ma kala saaro waan ku laa hover effect soo kala hover effect isoo bedeli kartaa color ka hover effect iyo beesha green ka wax ka dhigi kartaa madaw oo marka saa loo saaro background ku noqonaya madaw farta waxa dhawan saa cadaan soo kala waxa ka taa sawir laftigi soo bedeli kartaa hagaana ku dhufanaysa waxa tigaysa sawiradii meesha inagu jiray oo kale dan soo gala darsarirti markii meesha ugu noqonay waarta inu sirti isku bedeli mid kasta saasa u bedeli karta qoraalkiisa soo kala ka maarta mid kasta qoraalkiisa saasa u bedeli karta mid kasta waxa nooc aswaa kaani qoraal kasta oo meesha ku jirna u bedeli karta hadaba markii aan ku lahaa responsive website ki waxa la eega responsiveness ka ku sheegay waxa hadaba responsive ka qab u soo maxay aanayno waxa tagaya aga ma ku furay responsive kadib waxay soo baxayaa lead kibada baan waxa tagaya hadar qaabka waxa uu soo baxay desktop waxa tagaya tablet ka baarta mani already page ka uu diyaarsan yahay template diyaarsan la shaqeeyay ee waxaan ku tusayaa macnihiisa responsive baarta tablet ka qaabka uu soo baxay inuu qaab yar oo macquula oo yahay aan tago hadaba mobile kan aan tago baarta mobile kan baarta fartan inaga bedelay maxaa arta kan WordPress builder ki fartan ay waawi waanu ku leh responsive ko ila saxba fartan marka loo eego desktop ka saxanta laakiin mobile ka hadii joona kama saxna sabab uu saxayna war ku dhufanana kadib waxa tagana style kida ku qortay subtitle kala tagana farta waxaad aragtaa halka wax ku soo saaraya size ka hadii hadaan bedelo hays oran size ka aan bedelay website ay difaysoo dhamis bedelay isma bedelay halka size ka dhigaysa maxaa saaran waqta mool basar mool botrid hadaan dad mool ku dhufto wuxuu soo saaraya tablet iyo mobile
هاتر موبايلك أنا بدله وحكى لك يا با صوته كلك حارثة فرتي ويريس لكن هدر هذا أنا خلنا نقطع إيش كتبك فرتي اسمه يرين أوريد حاجة إيش كتبك فرتي حاجة دي كتبتها مارك أرسبوس كتبتي مد نمد عبر لما أنا قرار كده أكون نقطع برتي هدر أكون نقطع صوت يتر كتبك رفيس أكون نقطع حاجة ليه صوته حاجة محقق عرفتها تابلت هذا أنا أكون أفتو أنا تابلت أفتو تابلت فرتي اسمه بدلين سو كلا دان تقو وادي قصدي سوستي ديت لابو سو كلا دان تقو ليش كتب سيدك سوستي ديت لابو هدان كون نقو موبايل كي فرتي سو وسطو ميت كاستانا فرتي سو واسيدا هادي ردان كون دفتو كانا كون دفتو فرتن وان ستيل كده تقو وان تايب غرافي دهو وحاكتا موبايل كي نتاي سودا يسده هدان لك دهو تابلت وحاكتا تابلت كنو يهي افرتن سو كلا دان دهو ليش كتب وحاكتا انو يهي كنت يعني هداد بدشي عبو رسبونس في كتشوغا موبايل كتريجي لسيد هاي سوران عبركي عبركي ما قادر ايو اي تابلت كا تابلت كنا عبركي سما قادر ايو موبايل خالك انا وحان ملاينا يا انا دي لفعتين شغدود انت اصنا وار رسبونس في كا ايا قابكا او شغي اساقنا حارس هون ابديت عدينا دي ايقنو قابكو ايقلي وادي قابكا سويا كان ايا قرال ايدي هاتي ايب بدلينينا واكوان انت اصنا وفهمك جود elementor qab ku shaqeeyo tunis kala isticmaalo iyo qabka page ka loo sameeysto qabka page ka lagu branch lagu duubto qab hada waxaan maleynayaa inaad consult guud elementor ka qaato hadaba waxaan maleynayaa ama rajeynayaa u maleyn maaye inaad wax badan maanta muqaalkan aad ka faa'iido waan rajeynayaa ama waan ogaahay inaad ka faa'iideysid waayo step by step below illa dhamaad meel walba waxa qabato iyo waxa ku jira baan ku tusay hadii aad doonaysaan inaan ka soo sameeyo muqaal kooban oo kala oo taxana muqaalka la gareeyo comment igana u la soo wadaaga waxyaalaha aad doonaysaan ama inaan muqaal laba ka soo sameeyo aan comment iga ka arko sidoo kale waxaan ka sameeyaa aanu step by step ama professional ugu dhisaya baa waxaan galiyay adeer aan tago youtube ka raadso waxaan sameeyaa waxaan ku sameeyaa step by step coordinate kasal ayaan isticmaalayay aan ku tuso youtube channel kaga waxa ku jira websites anoo video step by step u sameeyaa hadda waxa aragtaa kan waa sida loo sameeyaa portfolio website step by step baan u sameeyaa below illa dhamaad website ka aad ka aragtid thumbnail ka oo dhamaystiran sidoo kale waxa qorsan disop blog wordpress isna waxa ku jira waa blog wordpress amaystiran oo sida hadda aan ku tusay oo min below illa dhamaada sidoo kale thumbnail ka aragtaa website ka aan ku dhisay sidoo kale hadan qaybta videos ka tago aan ku tuso waxa ku sameeyay website badan hadan hoos socdo sidoo kale course ka wad ka faa'iideysa qofka bilow waa kale waa course aanu diyaariyay qaab professional oo update min 1 ila 8 waxaad ku aragtaa inuu yahay course taana sidoo kale aan ku tuso sidoo kale waxa aragtaa inaan ku sameeyay meelahan aan ka tuso waxa ka sameeyay website badan ma ku sameeyay haga waxa taasno elementor ka inaan step by step isna kugu sharaxayo waxyaala badan baad ka faa'iideysa sidoo kale waxa aragtaa inaan ku dhisay website step by step waqta part 4 part 3 part 2 iyo part 1 website dhameystiran baa ka kusbi sidoo kale waxa aragtaa sameeyay WordPress website isagana isagoo dhameystiran oo elementary leftigiisa isticmaalayo baa ku sameeyay already step by step baad u fahmaysaa waxa aan ka sheekeynay laakiin mid baa jirta adiga caqabad macni naftaada ha isku noqon ha is oran waxaan adigu caqabatay ama seeban adirta korob ama ku noqdo adirta qaybta hoomka ku noqdo waxaan ka saa adir video inuu yahay laba saac iyo konton iyo shan daqiiqo hadaa tiri laba saac iyo konton shan daqiiqo seeban u daawan kara baraada hadaa aan team gelin waxaan aad xiisaynaysaa ama u baahan tahay wallahi wiilka ma bradis aniga ku la hadlaya team waxay ku qaadan jiray marka qaarkii aan 4 saacadood aan video ama course taawado 4 saacadood aan quraatigin oo aan qadatigin marka qaarkii oo aan cashatigin saa video ku daawanay aan dhaas ku xasaynay marka waxaan hadaan team gelin video ga hadda labada saac hadaan daawan macni seeba u fahmaysaa inaad waxaan qaab ku shaqeynaya qaab loo dhisay markasta oo aad video kasta daawatid video kasta daawatid step by step maskaxdaadu way korosaa waxaan oo record gareynaysaa aadna step by step u samee insha Allah waad kula jaceysaa laakiin haas qodan muqaalku u dheer yahay ma daawanay hadaan muqaal dheer daawanay oo aadan time gelinayn ma baranaysid waxa aad rabtid intaasna dirigina ku noqoto hadaba channel ka subscribe garaaya oo channel ka meesha ka kiciya channel ka arigu kaliya uma furan inuu dakhli ka soo galo uma furan inaan lacag sameeyo
وحن أفرطي إنان إرنيرتي ده صوماليين مركان أركي إن وحكا سلعا لغا قاضي لغوريري عميل أي وحكا برطان أيسان غرانين حرفات أيسان ودنك أولين عنو باتلر كامت سانيس بان تاعد ودكا ما كابحي حدانا تاعد ودكي نواركت تيوري ما نقول بيه وراغو ما نقول بيه كان أنا تيم قلي أو إسبران مركور نفتي دو حيشينيس midna ku darso naftadu waxay xiisaynayso kandab keen oo team kale haday naftadu xiisaynayso inaad baratid wordpress inaad baratid afun web developer wad baranaysa team kale haday naftadu jeceshahay cyber security wad baranaysa team kale haddii aad baahantay graphic design wad baran kartaa team kale waqti kale ha ka daalin adigu mar kaliya wax aad xiisaynayso mar labaad idu soo celiyo channelka waxyaalaha sameeyay waa inta subscribe garaya ku soo biira كمبلاك فرطة شير غرايا لايك نغرايا سيموقال غوغارو أصعب دانو ربطة إيكا فايدستو فيديو دان أما برشادة وبلي فلورك حدي أدلي دي موقالك بارتيتو يوح كاسسامي أما نووض إلمنتركا كومنتيجا يقلوه داقا سيدو كالنا موقالك لايك تيسا عنك دريمو انتو ينكو كل من موقالك الموقالك سيدو حدي قيت غيا سيدا يو نمت قلي.